daawadayaal kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Baaq xooggan oo loo diray madaxda qaranka Soomaaliya, isla markaasina laga dalbaday inay runta u sheegaan shacabka malaayiinta Soomaaliyeed, isla markaasina hor yimaadaan ayagoo dhammaystiraya ayagoo dhammaystiran isla markaasina sheegaan xaqiiqda ka sheegaan cudurka caabuqa halka uu marayo iyo waxay ka yeeli lahaayeen haddii uu sii bato. Si kastaba ahaatee, baaqida ayaa isdaba jooga. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in shacabka hor yimaadaan runtana u sheegaan isla markaasina xaaladda dalka ay ka hadlaan. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay shacabka hor yimaadaan una sheegaan runta si looga hortago caabuqa 19 oo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay inay dad aad u fara badan u dhinteen isla markaasina aysan hore loo shaacin. Waxa uu sheegay Master Warsame in madaxda dowladda laga doonayo inay dadka hor yimaadaan runtana u sheegaan soona bandhigaan tababarada la tacaalida xagga qalabka baaritaanka qolada daryeelka sare qalabka oo oksijiinka caadiga ah iyo kan mashiinka ahba. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay shacabka hor yimaadaan hoggaanka muujiyaan si shacabka ay u helaan xog sugan oo la xiriirta fayraska caabuqa 19 hawsha hoggaankeedana kuma filna, ayuu yidhi war saxaafadeed ama wasaarad keliya adduunka oo idil. Madaxda sare ayaa hoggaaminaysa dadaalada lagula tacaalayo cudurka caabuqa 19 waxay ahayd in horey loogu diyaar garoobo dhowr jeer oo horena hoggaanka dowladda waan xasuusinay, laakiin tallaabooyin wax ku ool ahi lama qaadin. Haddaba waa in tallaabooyin kan siyaasadeed iyo wuxuu yidhi kan siyaasadeed iyo kuwa farsamo deg deg ah loo qaado. Wuxuu yidhi kaalinta hoggaanka siyaasadeed waa in sidatan ay noqotaa. Lambar kow, madaxdu ay dadka hor yimaadaan runtana u sheegaan oo ay ugu horeyso in tababaradeena la tacaalida la og tahay ama la og yahay xagga qalabka baaritaanka qolalka daryeelka sare u qaadista iyo qalabka oksijiinka caadiga ah iyo kan mashiinka ahba, intaba waa inay la ogaadaa isla markaasina ay shaaciyaan. Labo, golaha amniga qaranka waa in uu arrinkani si joogto ah uga wada hadlaa oo ay madaxda dowlad goboleedyada ka mid yihiin. Wadahadalka wuxuuna noqon karaa warbaahinta la iska arko. Waa in joogto looga tashadaa sida looga hortegi karo aafada fayruskani caabuqa 19 ee dilaaga ahi. Saddex, wadajirka oo loo qaato go'aamo la isla waafajinayo badqabka ummadda Soomaaliyeed isla markaasna la tixgelinayo saameynta dhaqaale ee go'aanadaasi, maadaama inta badan dalkeenu ku nool yihiin waxaa ka soo gala xoogsiga maalmeedka, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin dad maalin kasta soo xoogsada isla markaasina habeenkii guryooda kusoo laabta. Afar, in la dhiso guddi ganacsato bulsho rayidka ah culimada iyo waxgaradka oo qaybo ka noqda abaabulka istaafulaynta bulshada dhinacyada farsamada, ayuu yidhi. Sidoo kale waa in la dhiso wari guddi khubaro saynis iyo dhaqaatiir isugu jira, lehna guddoomiye aqoon durugsan u leh cudurrada faafa ee dilaaga ah si ay dadweynaha maalin walba ula socdaan halka uu xaal marayo iyo meel kasta ay wax marayaan. Farsamo iyo talooyin wacyigelin oo u guddiga hormuud u yahay oo ay dhammaan qaybaha bulshada saamaynta ku leh ka wada qayb qaataan, islamarkaasina bulshada si toos loo wacyigeliyo maalin kasta. Caabuqan 19 waxaa looga samata bixi karaa Alla oo la tala saarto, laguna kabowiri taxadar digtooni ah fariimaha iyo talooyinka khubaradana caafimaadka oo la raaco. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, hashaada xiro ilaahayna tala saaro. Si kastaba ahaatee, ma aha siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keliya, siyaasiyiin kaloo badan ayaa ku baaqay in madaxda qaranka ay runta ka sheegaan xaaladda halkii maraysa ayna hor yimaadaan ummadda Soomaaliyeed malaayiinka ah, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta uu sheegay in dad badan ay u dhinteen magaalada Muqdisho cudurka caabuqa 19 isla markaasina horey dowladda ay u qarisay. Taasi ayaa macquul noqon waysay maadaama wasaaradda caafimaadka inta badan ay sheegi jirto qof kasta oo cudurka ku dhaco, laakiin maanta afka warka ka soo baxay guddoomiyaha oo ahaa in dad badan ay u dhinteen, dadkaasi u dhinteyna ay horey wasaaradda caafimaadka u sheegeen, ayaa shaki badan gelisay iminkana laga codsaday dowladda madaxweyne Farmaajo Kayre iyo baarlamaanka inay si toos u hor yimaadaan malaayiinta qofood ee Soomaaliyeed ee runta u sheegaan. Dhinaca kale, wasiir Beyle oo mar kale jabiyey rikoor aysan wasiiradii kale xukuumadda federaalka Soomaaliya horey u jibin, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu maanta ka qaybgalay shir madaxda IGAD, gaar ahaan wasiirada maaliyadda ay kulan ku yeesheen halkaasi oo muuqaal baahiye ah.
shirkani ayaa waxa uu ahaa mid mareegaha internetka la isku arko oo sidaasi qaab toos ahi meelo kala duwan iyagoo ku sugan qaybo kala duwan ee adduunka daafihiisa halkaasina shir muuqaal ku wada yeeshay waxa aan ka wada qayb galnay ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka urur goboleedka igad ee shirkani waxa uu daba socdaa kii madaxda igad ee uu ka qayb galay madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdilaahi farmaajo waxa aan ka wada hadalnay sidii aan wadajir uga hortegi laheynay caabuqa dhaqaalaha ee uu saameynta badan saameynta adduunka ku yeeshay ee caabuqa 19 innagoo kaashanayna wadashaqeynteena naga dhexeysa ayuu yidhi wasiir beyle shirkani ayaa la sheegay in waxyaabo badan ay ka isku afgarteen islamarkaasina war-saxaafeed oo kasoo saari doono wasiirka halkaasi dhinaca kale fariin loo diray shakhsiyaad shisheeye u adeegayo oo xadgudub ku ah wadamada waddanka soomaaliya gaar ahaan xeebaheyna dalka guddiga qaranka ee gaadileydka badda ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad la sheegay ku howlan inay ku xadgudbaan xeebaha jamhuuriyadda soomaaliya ee dhinacyada gobollada jubbada hoose iyo gobolka banaadir guddigan ayaa walaac ka muujiyay shakhsiyaad u adeegaya dalal shisheeye in ay xeebaha soomaaliya ka wadaan falal halis ku ah badqabka ummadda soomaaliyeed islamarkaasina ay jiraan doonyo lagu keenayo maandooriyaha uu ka mid yahay qaadka kuwaas oo si sharci darro ah oo qarsoodi ah loogu soo gelinayo dalka qeybaha kala duwan ee ka tirsan xeebaha gobollada jubbooyinka iyo gobolka banaadir ee magaalada muqdisho xildhibaan maxamuud dalxa oo ka tirsan guddiga degedaha iyo gaadiidka badda ee golaha shacabka soomaaliya oo la hadlay idaacadda simba magaalada muqdisho ayaa waxa uu digniin adag u diray shakhsiyaad sida la tilmaamay doonayay khaadka kusoo daabulaya islamarkaasina keenaya magaalada muqdisho iyo magaalooyin kale oo xeebaha saaran ee dalka soomaaliya asagoona sheegay in ay dadkaasi ay ka xadgudbaan qarannimada soomaaliya ay ku xadgudbeen qarannimada soomaaliya islamarkaani ay ku dhaqaaqaan falal halis ku ah badqabka ummadda soomaaliyeed waxa uuna sheegay in qaadka uu ka mid yahay waxyaabaha laga mamnuucay in dalka lasoo geliyo maadaama wadda kenya laga keeni jiray uu ka dilaacay caabuqa 19 sidoo kalena xildhibaanku waxa uu fariin u diray hay-adaha ku shaqada leh in ay arrintaasi khusaysay ee dowladda federaalk soomaaliya in ay tilaabo degdeg ah ka qaadaan islamarkaasina ay u yeelaan fowjignaan dheeri ay sameeyaan islamarkaasina cid kasta oo qarashkaasi soo gasha oo soo gelisa qaadkaasi si toose loo soo qabto xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda kenya ay ka dambeyso qaadka lagu soo daabulayo soomaaliya arrintaasi oo ku tilmaamay mid lagu xumaynayo dowladda soomaaliya lana doonayo in halis la geliyo caafimaadka bulshada malaayiinta qofood ee ummadda soomaaliyeed hadalkani xildhibaan maxamed cumar dalxa ayaa yimid kadib markii dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee maaj dowladda federaalk soomaaliya ay joojisay dhammaan dulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha soomaaliya sidoo kalena hakisay xarumaha waxbarashada iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan sidoo kale laga hortago faafinta caabuqa 19 oo noqday xanuun caalami ah oo dilaa ah saameyn badanna ku yeeshay caalamka intiisa badan oo adduunka iminka la tacaalaya sidoo kale warar oo maalmaan dhaweyd la faafinaya ayaa sheegayay in madaxda ama dowladda rag ka tirsan ay qaadka si toosa usoo geliyaan islamarkaasina xitaa dowladda xarumaheeda lagu qayilo ayaa warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee waxaa la yidhi dadka iminka xeebaha kasoo dejinayo ayaa waxa ay gacan weyn ka haystaan madaxda soomaaliya qaarkood ayaa warbixintii hore lagu yidhi si kastaba ahaatee xildhibaan dalxa ayaa iminka sheegay in dadkaasi laga hortago maadaama halis ay ku tahay badqabka ummadda soomaaliyeed laguna soo qarin karo cudurka caabuqa dilaaga ah laguna faafi karo dalkeena soomaaliya